xilibanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xarunta Fiilahar Geesa ayaa waxay soo dhaweeyeen ballaaran ugu sameeyeen madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inta badan xilibanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda ayaa soo xaadiray fadhiga mas'uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dawladda, wasiirro iyo marti sharaf kale oo soo xaadiray fadhiga lagu soo dhaweynayay madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle. Ugu horeen gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda oo halka kalmad kooban ka jeediyey ayaa soo dhaweeyay madaxweynaha isla markaana kaga mahadceliyay sida dawladda Djibouti ay u garab taagan tahay dawladnimada Soomaaliyeed qaybna ay uga ahayd dib u dhiska Soomaaliya. Baarlamaanka labadiisa aqal ugu timid oo ugu badaysay oo ahaa iskoola meesha la yidhaahdo wuxuu ahaa baarlamaan iskhilaaf sabu markaa oo aad heshiisiin taladaadii baarlamaankana qaatay oo ma leh khilaaf kama jiro heshiis baanu nahay kolka waxaan ku leeyahay madaxweyne ku soo dhawoow. Geesta kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo isna qayb ka ahaa madaxdii soo dhaweeyay madaxweynaha dalka Djibouti ayaa fadhiga baarlamaanka ku soo dhaweeyay isla markaana sheegay in baarlamaanka ay u heelay yihiin sidii ay u horumarin lahaayeen dawladnimada Soomaaliyeed maadaama iyagu ay yihiin sharci dejiyaal, isagoo kaga mahadceliyay madaxweynaha dalka Djibouti iyo dawladdiisaba qaybta ay ka ahayd yagaleelidda iyo dhisidda baarlamaan Soomaaliyeed oo ka shaqeeya dib u dhiska iyo dawladnimada Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waa xasuusan tahay, waa sharaf weyn bay maartay ku tahay adiga dowladaadaba. Marka maanta hadal badan ma dhahayno, sida uu sheegay gudoomiyaha aqalka sare, adna maanta dhan waxaad ku jirtay arrintii maaragtay taariikhiga ahayd oo runtii marka qaranka Soomaaliyeed burburkaas soo gaaray haysay afkii Soomaali iyo dhaqankii iyo maaragtay barnaamijkii dhan maaragtay adiga gacanta ku haysay oo haddana aad ku sharaftay in xaruntii loo soo wareejiyo caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliya. Maantana aad xaraka ka jiraysayna waa arrin taariikhi aydan runtii xasuusteeda gaarka leh. Ugu dambeyn madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo halka khudbad kooban ka jeediyey ayaa waxa uu kaga xog waramay waayaha Soomaaliya iyo halka ay ka soo bilowday isagoo carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay hadda agta saareysa dhabba cusub oo u horseedaya horumar ballaaran oo ay kula tartami karto oo ay kula tartamayso dunida inteeda kale. Waxaana uu shacabka iyo xildhibaanada ku booriyay in dowladda lagu garab istaago dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee looga xureynayo guud ahaan dalka. Waxaanan leenahay waa idin garab taaganaa qalban oo qaaliban ee carabkii kuga waxaan rajaynaynaa inaan iska dulqaadno culayskan lana saaray anagu isaga iska yimiday laga soo diran garanayn oo waxaaba la yidhaahdaa xeebta halka waxaa ka soo dad waaya dadkaasi waa khubara, ayay khubara u yihiin khawaarijta u yihiin waxay ku ballansan yihiin in ay xirfadooda meesha soo dhigaan, in ay taraxa hagaajistiisa abuuristiisa camal falkiisa intaba ay la qabta oo wadanadoodii maxay uga qaban waayeen waa la iska celiyey, wadanadooda waa la iska celiyey oo waa la farxiyey oo waa la irdiyey. Kolkaa dee meeshan baa sahal u noqday inay yimaadaan odiga Soomaalida ku daadshaan, cidna xisaab dami doonto ilaahay ahayn ma jiray isnay, laakiin sidaas inay u dhacdaba
وانا دعي دونت ان شاء الله تعالى. عبد القادر محمد، CBA TV، مقدشو.